dhibaanada sharafta leh mudan ayaan iyo marooyin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdu salaan inta aan baarlamaanka soo galay waa maalintii aan ugu farxadda badnaa wasiir waa mahadsan tahay wasiir faqi dalkan in qaxooti la qaabilo ay soo degaan muhiimad gaara u leeyahay maxaa yeelay annagoo isku daalnay saan isu hortaagnayn marka dalka inuu dhaayifaystiti noqdo dad badan ay soo degaan dadaa hadda ugu jiro kuuskuus ay leeyihin haddii qaxootiga la ogolaa halkee la dejirayaa dalkaa la dejirayaa dhulkayna ku noolaanayaan si annagu dadkaan ugu soo nooleen ayagana inta ugu noolaanayaan wixii loo keenayna curaayaan waa la degayaa si ay noo kala dhex galaan maxaa yeelay annagii waa isfiirfiirinay waa la isku daalay marka mudan wasiir aada ad mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta weli waxaa si gaara u codsanayaa in sharcigan maanta uusan dhaafin haddeer la ansixiyo maxaa yeelay nolol ayaa ku jirto adduunyada iskiil ayaa loo baahay annagu markaan qaxnay oo qaxootiga aan tagnay cidna qaadataa weyni laakiin caruurteenna hadda micnay leeyihiin waxbay barteen jaamacaday ku jiraan adduunyada la qabsadeen annaga annagoo waxba aqoon baa meesha tagnay waxnanu ku qaataa la waayo si biraaadnimaa naga haayo aan sidaan kusoo joognay intaan kusoo gaarnay laakiin hadda waa la faa'iiday caruurteenii baad noqday ku waxgalay marka waxay xildhibaanada sharaftale ka codsanayaa sharcigan maanta yaan loo kala kicin nolol baa noogu jirto haddeer hala ansiyaan leeya waana idin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu